هادو مدحولو سديد يلا باتكا قبوان محكمة بارقية وايو وحو تشبير يا حير كي محكمة زركولي هادو فلين وايوكو آنكا محكمة اوضور رجال ورزا قبان كروايو مدحولو هو حويان دستور سوين بو كوكا عاي امبيتشمن بارو حقو يالا لك محاكيين مدحوين موسى بيحي عبدي حسبقي سأو قدوميها ويها يهنا حسب الحاكم كوغوهن شبوين يحلك كقادي طونان هديو قبن وايو دور الشضاء ورهضا يا صحاب تبضا محو يهي عداد اسكو ساري مدحوين موسى بيحي عبدي حسبقي سأكل ميو ولاي هدى قدومية كيح مصيبه وحوة دار كان هقامي ياشا معارض كاه ايو محافظ كاه او لبضو بيسكوا فقصان ان دور الشضاء وقت جيدي لغو قبطو سيدو كلنا اللي سود الدتيو وربيحين تيناينا ايين كفرقين اينا قوضا بداسي حسب الحاكم ككلمية ايو حكومة دا سركال سري ووهد لايي ايا وحا او شاقين اي مدحوين موسى بيحي عبدي حلق قادسكو سمين دونا عن حديو قبن وايو دور الشضاء ورهد ايا صحاب تبادن ووقت جان حادر كاه ويتي جيدي صدحات كسو جبي جببي جمهورية دا سومالي لان واي سقالر ورقصو بحين هل كلا سادالين ايو ويتي جا افرادين وقبلا مدوين tan oo kale ayaa dhacday 16kii Juun 2017 iyadoo uu xilka hayo madaxweyne Ahmed Mohamed Mahamud Siilaanyo waxana hadalkaasi ku dhawaaqay mid la mid ah madaxweynaha iminka talada Soomaaliland haya Mudane Muuse Biixi Cabdi iyadoo xilligaasi laga warwarqabay doorashadu inay waqtigeeda ku qabsoomi waydo hadalladan ayaa iska caadi ah gudaha xisbiga kulmiye iyo xukuumadihiisa u kala dambeeyay maadaama aanay ugu baheyn hore u soo dhici jiray hase ahaatee siyaasiyinta waqtigan haadirka ah dhinaca muxaafidka ka tirsan ayaa waxa ay ku adkeynayaan xisbiyada mucaaradka ah inay doorashada ururada iyo asxaabta badan soo horreeyso taasi oo halis gelinaysa labadii xisbi ee hore u jiray ay kala hoggaaminayeen Cabdiraxmaan Ciiro iyo sidoo oo kale Faisal Cali Waraabe maadaama oo ay saaxada siyaasadda kula tartamayaan siyaasiyiin kale kuwaasi oo dhig cusub waqtigan haadirka ah diyaar u ah inay ku shubaan siyaasadda Soomaaliland sarkaalka sare ee u hadlay xukuumadda Soomaaliland iyo xisbigeeda muxaafidka ah ee kulmiye ayaa waxa uu sheegay hadii uu fulin waayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi amarka maxkamadda sare in uu jabinayo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland taasina ay keeni doonto in maamuska xayoobin lagu sameeyo taasi oo ay diyaarinayaan iyaga oo xisbigiisa iyo xukuumadiisa ka tirsan hoggaamiyeyaasha mucaaradka Soomaaliland oo ilaa iyo hadda ku dhigsan 13 Noofeembar oo ay ka dhiman tahay 15 oo kaliya iyo sidoo oo kale siyaasiyiinta muxaafidka ah oo ku adkaynaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu doorashada waqtigeeda ku qabto ayaa Soomaaliland waqtigan haadirka ah saaxada siyaasadda ku hirdamaya waxaana la filayaa wejiga afraad ee doorashada ururada iyo asxaabta badan inuu ka bilaabmo Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ولا سودك أبك الذهبشيل سيات سفود اللعجو قدرتو مرك أدل سودكتو أبليكيشن كذهبشيل إعد لعك الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشير وقول رأي إعد لعك دريسو عن وح خدمة أهلقا قادم ذهبشيل هول فضيدي هاجمالي جديد